مدحوينها دولاد الفدرالك الصوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو او صوحي شركة ديبهاشيسين تقل مدوك ايا كودو واقعي ان لوگو دي وجيغ اللابات اي قرشاها دمشتر كردسمها مامول مديسان او هانا قادي كانت ترجمه هيكسيكي يهي ملاد بلشد ديگانه تقل مدوك مدحوينها ايا بوغادي دي دالد مديسان اي هير فدرال اي هير دولد قبالد اي هور سيدي قمقابض اي قبسومي دي شروينهان اساقو اكو اماني بلشد وحقاردك اي حال دوركا ديگانه تقل مدوك بسيلك اي موجيان اي inay wada jir ugu istaagaan kamera dhalinta fursadaha taariikhiga ah wajisintu waa hal wada noolaada way umadu ha wada noolaato qof kaligiis noolaan kara ma jiro magaaladan kama maaranto gurceel gurceel kama maaranto balanballe balanballe kama maaranto xiraale xiraale cadaade iyo caabuq kama maaranto iyo maxaan ku raahdaa galkacay waa la isu wada baahan yahay marka in aan is ogolaano oo aan ogolaano inaan wada noolaano weye waxa mustaqbalka mustaqbalkeena ku jiro qof gaar u taagnaan kara malaha dib u heshiisintu waa process waa wax socda waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn maxaa yeelay bini aadam baa leeyahay khilaafaad waa imaan waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo wax wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed ducaale gel xaafa madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali oo dhammaantood kaalin mugle ka qaatay qabsoomidda iyo kulka gaadhista shirweynahan ismaaciil axmed cabdi muqbayaha badcas 24 tv shirkadda diyaaradaha ee air jabuuti qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyey degdegsiiyey rabayow ma diyaaraddeennani dalabkiina geysaan burba tigidh haleeshaan dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii jabuutiya hargeysiya ducdeediiyo boosaaso dacalkiiyo xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliya diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan eer jabuuti shirkadan air jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh air jabuuti tayaara ka dooritay mi bisoo marxo le tayaaray je choisis air jabuuti pour son prix abordable et son service avec ses clients